afar boqol iyo koob iyo soddon dhalinyaro ah oo ku guuleystay barnaamijkii shaqo qaran ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayay loogu sameeyay gudaha magaalada Hargeysa halkaas oo ay u sii jeedeen dugsiga tababarka ku yaala degmada Dararweyne. Dhalinyaradani ka kooban 411 ayaa waxay dawladdu ka qaaday imtixaano kala duwan isla markaasina noqday kuwa ka gudba. Barnaamijka shaqo qaran ayaa ahaa barnaamij uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ololaha ku galay isla markaasina uu hadda fuliyay. Munaasabadani ayaa waxaa hormuud ka ahaa maamulka gobolka Maroodijeex oo horkacayo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Haaji Axmed Cabdi. Haddaba munaasabadan isagootintee loo sii gelbinayo dhanka iyo dugsiga tababarka Dararweyne ayaa waxaa lagu qabtay garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horreeyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Haaji Axmed Cabdi kana warbixiyey barnaamijkan iyo qiimaha uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliland iyo waxa uu ka tari doono camalayda baahsan ee ka jirta dalka. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: maanta halkan waxaa diyaar ku ah 411 dhalinyaro ah oo inama ah oo ka qaybgalaya carbiska 9 bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaan waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda ayay ka howlgeli doonaan hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray, maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimid. Marka guul bay u tahay dhalinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhalinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berito, carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9 bilood ee treeninka, marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo. Dhalinyaradan 411 ah ee maanta gobolka Maroodijeex aan ka rarayna waxay ka kooban yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Waayo caasimadii weeye 5 gobol oo kale waxaa lagaga tartamayay ardaydii jaamacadaha kaga baxday gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Awdal. Gobol walba waxaa ka tartanka galaysay ardaydii gobolka jaamacadaha kaga baxday, laakiin caasimada waxaa tartanka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo dabadaba ardayda ka soo baxay. Marka waxay ka kooban yihiin ardayda Maroodijeex, dhammaan gobollada dalka iyo ardayda dibadda wax ku baratay. Runtii waana fursad qaali ah. Waxaan leeyahay fursadda laga faa'iidaysto sanadka dambena dhalinyarada fursaddan ay sheegtay ha u diyaar garoobaan. Waa barnaamij qaali ah oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya oo guul u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Na waxaan leeyahay waxaad ku guuleysatay arrin baal Soomaaliland baal dahaba ka geli doonta, adigana taariikhda kuu geli doonta. Dhammaanteen waxaan leeyahay Soomaaliland ha guuleysato, dhalinyaraduna ha guuleysato guul. Waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada iyagu ku guuleystay barnaamijkan shaqo qaran ee haatana waan babaxayay inay laylis ama carbis soo qaataan 9 bilood ah kuna soo qaataan dugsiga Dararweyne oo iyaguna ku tilmaamay inuu dhalinyarada faa'iido u leeyahay. Dalka wax loo qabto iyo in dhalinyarada xooggooda wadanka geyso. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Maxamed. Anigu maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiimka shaqo qaran. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo adeegyaasha qarankooda. Kolley dalkaagu wuxuu ku leeyahay adiguna waxbaad ku leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aqoontaada uga faa'iideyno. Intaa meesha aan ku jirnayna insha Allah wixii aan ka faa'iideysto qaranka soo faa'iideyno. Aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo maxay ahayd arrinka ka dambeysay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan tiimka xukuumadda oo runtii aan filayo inay ahayd arrin aad u wanaagsan. Aanan rajaynayo kolley inay guul noqon doonto. Dadka kale ee u dambeeya maxay ahayd mustaqbalka iman doonaan inay u tahay waddo wanaagsan oo jiriyeen. ka maqnayn waalidka dhalinyaradaasi dhalay oo iyaguna sii gelbinaya dhalinyaradan isla markaasina sheegay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan Soomaaliland, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliland. Waxaan la hadlayaa hawshan la galay wanaagsan madaxweynuhu fuliyey ee shaqo qaranta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Daanu nahay odayaashii odayaashiiba aad baad usoo dhaweynaynaa. Arrinka aad baan ugu farxaynaa. Waa arrimaha ugu baahan yihiin dhalinyaradu in la geliyo tababarka shaqo qaran ay marka dambe soo arkaan iyo hawsha ay tahay iyo wanaagu sidaa ayaa aad baan ugu farxaynaa.
sida ay siin wanaagsan hay waxa la yiraahdaa caasha jaamac ismaaciil waxaan hay hooyo somaliland daro degan magaalada hargeysa waxaan hay hooyo waxaan kuuri waxaan hay hooyo arrintan maanta la wado qaar dhashay waxaan hay allahumma salli ala muhammad waxaan hambalyeynayaa dawladda somaliland siiba xusbiga kulmiye waayo caruurtii halkaan ku haysanay ee laba sano iyo barka bilaa camalka ahayd inta jaamacadaha ka baxeen oo iyo khayrkiibaa soo socdoon aanu lahayn ayaanu saaka rajo u aragnaa inay rajo u muujisan tahay oo dawladdii xil isu saartay oo waxaan ku yiriyay ee waajibkii aanu sugaynay aanu saaka halkan iyo xisbigii kulmiye riyooyinkii muuse biixi madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi riyooyinkii uu noogu riyoonayuu nalahaa waan idin gaadhsiinaya inaanu saakaba gaadhnay baanu arkaa rajaanu dareensannahay qalbigaana faraxsan caruurtayadi baanu soo raacnoonu garab taagannahay waxaanu leenahay hambalyo awlaadayada waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu kuwi dalka dadka diinta annaka iyo dawladdaba anfacay in ilaahay ka dhigo in ilaahay kuwii risq wanaagsan hela ilaahay ka dhigo siiba aniga qaar bay iga tahriibay jaamacadaha dhiganayo yurub baaba'aya sidaa darteed waxaan doonayaa inay kuwii yurub tagay u faanaan oo yidhaahaan dalkii aan nacdeena ka waalateen ayaanu annagu laytalkhadar ka helay oonu ku wanaagsanaanay inay yidhaahaan baan insha allahu bismillaahi kariim ka baryayaa sidaasaan u hambalyaynayaa